بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرصة الملك سرق دم يوسكس اسم مين فرصة هايتان ورن ولا درجة تنها أرلادي لايف جيكا ميلون ويبحثين كبان لكان وريسي ايت انهيس بادن او أبلاهي جني اسلوال دي جبر مغاجي ليرو سهر عدي او اي جبرو كونفر غلبات صوماليا تقومت اي وريسي جنا ويبكا بهي افك مايك افكي ايو ويبب ويبان اسو كساب سنيها أبارو او كونفر غلبات صوماليا حايسة امر ولبناح كانن نغدا سواب تشيناس أبار ميت اين كوغاوي ان ابارتون والكوكوفدان سوالون كوكوفد كور شعب كونفر غلبت سوماليا ابارو مرول بيو حكن نغداين ارلادي مي كوكوفداين ددك هان بنانك روغان يو هان غود روغان ساساتو وخي لباند او كوجيدان كونفر غلبت سوماليا يو سياسينت او يون رر كونفر غلبت ابارو مي كوكوفداين دور كلن كو باهني مي اي وري سغن وي بان بي سدتان زهره مدينه سؤالوغي هان نغد سؤالن كوريت ان كور سوماي بوهان طبعا aragnay dhibaatada ku dararsay ama ogaane ama waranani ku sheegay may warbixin kooban oo siyaasi horta dhibaatada meelo ku dararsay dadka ka dhahayd bismillaahir rahmaan rahiim markoo horta wali saxayeen gudoomiy ku xigeenka lamaad oo wali ahaa haweenka meel ereyd dumar in han raafta sidii ruunka rasmiga ah ee raaw in oo magister konfur galbeed in tan lamaad wali inta meel ereyd isigeeka ada faday aan ku kula hadalno dadkan dhaladay gobolada Koonfur Galbeed iyo dawladdaba in horta sida la dareerno ba qaxooti horta uu ma ku horeyna horteena la hamaray laakiin qaab la hamaray jira qaxootiga waqtiga hor wali hayeen abaar shiliidis qaxootiga kooban ahay sida uu la dareerno ba abaarti daba dheer abaar oo kale uu meel eraas uu dhalaneeba marka dadkaasi dadkii la hadidiyay wali hayta wali special la hadidiyay goboleedan oo Koonfur Galbeed la eraw oo safayn ilhanka dhawaayay yahay waqtigaas waa waqti dawlad jarto hayti marka ta waqtiga haadirka ee dadkun dad oo gaajo shaleed iyo ma eed dad wadankii ku wadi dagaal iyo colaad dad wadankii ku wadi waay meel walba iyo ka deedsan dhibaatadeena dhibaato geeka ma ee una 20 sano ya dhibkaasi ka janeen dhab ma ee un han dhaw ku hirida korna laakiin dadkun dadkii keen waay sidaad la dareerta ba maata iyo wali in iska jaraanaha dad oo balaan ee dad balaan yar yar ee dadkii adka caan ku dambaha dhaladii oo dagaaladii waqtigii jo dhaladii bershoon haa toomi toob jar ee balaan yar yar ee hataa baahi balaan ta soo runtii eed iyo lanka may leeray farxumay dhibaato badan lan jeesidi bershoon hataa youtube ka jar oo han dhowr lug wada qabsadi hataa adun weynaa hataa bershoo qadiid iyo galeen sida oo may leeray arirti geerid la hoogayay oo hataa journalist hataa dibloomi lan ka deersi dabaatada ku dambe hatan way buwaaha wali dadkii meel ka haysta caafimaad daro caafimaad darada hatan wali in si dheeraha meel eraa is dhac kala marka hadii aad hoos aan galeed irta runtii ma ay wal la qaadada kor bin aadanimada hata ogalaada samee waana xamar idaafo jeey dhan iyo dadkaasi jal deetsiin hata gobole kala naato markii lan dhii taasina waa kiis kala eediyad in wiin waay dad oo dhibaatada lin jeesidii markii lagu hadalo oo qof bin aadanimada ku basan la macaamiladeeyo marka hata tan ku doon fadaan way boo sadiid uu xar ugu weyn dadkii degina ayaa wali war hani deereen in dadkaas la horo inta la horay markii leeyeen in la hata dawladda warsuguna iyo noosidi malee marka taasri wali in qaadanay himeelin ogaayn inta la jeedi doona hata meel wali roogana at least ilaa ku war qaba kor masabar la ku qaado kor dhibaatadiyo dadanka sheegada koran laakiin dadkii wali deegnay inta banaanka la horo marka wali dawladda hata fadaan inta uu ku codsana dawladda shaleed iyo leena maad dadka aan dhaladay gobole Koonfur Galbeed aan dhaladay wali ku wad codsadaanay intii arantuna ila garab galaan sidii dadkaas qaxootiga ee la kanaga faday waana lan kanaga faday meeli markii jahoor ku kooyeen taasoo aan baahan lay man baahan dhulan mahaysata mahaysata meel eraahi is in dhulki dhul barwaaqo ee ugu shaleed iyo wali in baahin dadkii intii la wacay gali meeli lan ka seeda la caawana la ku hora lididii dhulki beero iyo maarayna saasayti la ka tuso wacyi geli in wali in baahayna runtii may leeraayo in caawinaad si fayla arranta waadaxa ka weelno fayle dabcan wali arteyn dadkaasi intii meela ka dhibaataysiin war isla wadashay adduunyadana intii badan wal wada dheegi dad ka dhibaataya haya dad oo soomaali la'ah oo jismiyo law leeyahay haddii arantaasay walku horseeda la erra ama meel raayso dadkaasi meel ka jar walaalan sheega la erra dhibaatadun meel la siin ka hay anti oo isin meelum la siin ku raro meel ka la siin jeeyo lama gahay
meeri lisin horo fadeen may gordo hatan tin wadana dalkin unaga tan la fade hadisaas ogolaadan dadka ororan fadan soo walan qobadan fadan ay dadka walan qobadan fada way buu dadka hata bu gaanka ka deeri meeli iyo fadhiyan intii kororan meel kale jeeyaan laayno markii hata la roraabo wa intii aad dadka wacyi gelin siido intii aad alaabtii wal qolbo horto wal mahaysaan laakin hata arinyo joo dadka ilaa isku duwo meeli baawr ku saaro la kororo meel kale la jeeyo hayti marka dadka hataba ka tala jar intii meel ku roro qayb weyn intii ku qaadaan waay sidii iyo un roro fadeen hagaan ka roro fadeen dadka keen oo un dhaladii koonfur galbeedna iyo wali ku codsadaan dad walbarad ee ka jara dad siyaasiin ee ka jara dad meel era xoolo leey ka jara dad ganacsade ee ka jara dad mutaalimiin ee ka jara dad odayaal ee ka jara dadkaas dhan intii haniis gurmadaan in seedan iyo dhanba ra'yi cusub sheenan sidii dadkaasay maal iyo meel era maskaxba dadkii meel ku ku wada faday biladka lanka biladki iyo ku qoween runtii lanka ma fadhiya goradi hadii wal naga leera is the goran in agoki yana hadii ogaraadan meel la kanago meel shan mid geerada ku bogtaaleen dabaatadii hon ku roorti sidii aan taala qofka ma dilan nago mise xid la didiyo meel deegaanka us la didiyo nafti anti lan haago lan soo biyo ama wal us meel isku kumara ma helway walaasay walan diyaari in arantoon hadda fadaan waxa international community ga in uu wargelina la inoo weebo hadafka meel roogan wali jareen international community da ku qaxootiga qabilsan NGO ka dadka la eraw dad badan aad dadkaas madayo in meel era wal ka dalbade marka in mataawe oo intii lan waayay kora meelida diifade in wali kala faday inaan ka toobay waqtigi oo jujuumi isablaal dadka la didiyay dadkii baladka deganaay dadidi Soomaali jacaylka jartay wali hayaanaha dharka maalka idun dadal hadidii hoob leer hunguri dharbo in jeeyay marka dadkii on seedo doonan waa idoogi dhowaay dhulku dhulkii dhowaay een meel era is xadhowaay een qasaba ka eeta shaleeday wali fadaane dawladda iyo nay international community arantu inta nee la garab gal baleenki dadkaasayti iyo nay nidaamka hadii on baahanyin in dadka deegaanka iyo sidilanka naga fadi habkiilanka naga fadi uno sii korno wal oo idea ku sii korno una garabna la surugna maalna la surugna marka laakiin wala qosayti way boo dadka hata ba fada intii han dhoo isku tara aranta tan ee dadku sanlanin aragna yaani ana wali er kore ha yaani way gariye hadii intii lukooda meelo kale laakiin aragan la jeey wadalla daboolo ay tadalla baabiya ay tas laakiin ogaan dhibaatadkii koos marka dadkaas la doohaan oo hata ba qorshaha hay intii iyo nin ogalaadan dadka intii dhulkii ku koyn lan kanaga simbal isdaad aran eedan fayl waay hoob isku ogalaada ama la helo waay muhiimad hangnaga noy dadku deegaanka ku koyn sax waay deegan badano shal gudisana ama meel raay dhul oo shashal ay ku koyn haddii ma doon dadkii ogolaadaan antii la naga way ahtay wal hay'ado la kaalada koro dadku hatan meel dib u dejin aan horo fado meel ku horo fado nafti oo meel raayse la kaalada koro lanka hatta walkin suubi fadaadoo ku sugaasa meel qofku hatta roogo isu ka mooshahaayo ama laga qofsa ama laga dhaawo ku qobdo way ama dawladda haatay ama hay'ado kale haadan ama dadka naftiyo oo ku dhalada dadkaasi roogan dawladda ka jaran may wala nin qofad waan tan sanin meel ka baba asanana dadku horta saada la dareerto ba in wadanki dhibaato badan ha maray dadkeena lamba saana taawe horta markii hore dantiisa ka mashquulsiin lamba dantiisa ka mashquulsiin horta taas uun kasto wali taawayaasanti oo dibon ku dhini arantaasayta in dadkaasayta dib lan fiiri marka hata hadii uun wal ansuubi waan ama ni qaadato waqti dheer horta dadku meelin way korore ورشون وين وي كان نقدون إن شاء الله سون رجعنا لكن هدي حتى الساعة ده السؤال إيه ورست هذا اللي توقت قاعد داسة ونون ولي فضان ده كاس ميلي وأليست أنت هوجن أنت ده تكون ميل إيراس إنترناشنال كوميونتي ون أنكو ون ميل إيراس والكلمة أنكو ويدي سدان مس ون رتين بمعرفني ون سكو كاش دان زي ده تكون ورشون كان نجاي ولا ون هكور جيسان ويبوا إن ميلي وهتروجن لكو وين ده كلن فوجين أولين جين ميلن كسان sidiisan araga haytan xafladii oo ku dhidii Manchester wadanka Ingiriiska runtii xafladaasi araga haytan si feelaha laha agaasimay xafladana markii oo la soo biyow meel ogsanya anti hool badanka bahaas qarash badanka bahaw dabcan gudoomi ku xigeenka Manchesterna neela fadhiida oo dinaga qaybta baranta
ama han raabto walaalan goradaw dabcan dadkun oo meelo xarada hadda la sheegahayta qarash badana gobolkun gabahay qarashkaasay walwalanka qowdo kori waana walbadana meela raayse la kasoo bii kori maysinka kalafi arrimoogun intiyada taastaa la argaasan tan hadda soo gaa walini kalafi way buu ahaa horta qarashka oo xafladda lakabii waa qarash limbi iyo dartiyo walan qobashadiyo waay adduunka sidaad aragaasa way buu ahaa haddii geedka kastaas yar lahaaye oo shanto qoys jaleediyo walasi weli meel yar roogna weli dhabkay jar dadkun wala in baahanaha intii adduun weyne halna laku araga wala in baahana xataa dowladda cusubo hata nin dhalati iyo nafti intii ilgooni iyada ka fiirida horta muhiimadda taasa hayti oo qeyb shaga iyo lanka qobadaaba hayti kaalmo iyo lanka kaalmayo dadkan la tusaay muddo adduunka wali la tusaayey dadkaas oo goboladiio ilaa hatana mus-eyib laka xarbiyo hooyo lileeye una leelileeye iyoon in iyo geedka banaan iyo indeganaay banaan iyo ku deganyihin ooyo walba haysana horta number one taasa hayti tan oo unfadaan inta dowladda ka tusna tan kalena dadkii laka dhibaatay sidey oo dhiblinka meel islinka jeysi xataa mawduuci joodada ku hadlay xaflada una dhakani mahayna xaflad oo aroosi mahayn xaflad oo wali haayta una ka cazugni dadkii koonfur galbeed madaxdiyo haayti wasiiradiyo dadkii xilkaha ku qobaday meyl eraayis xukuumiyaalkii hore bershoon hadda ku e marka meyl eraayis dadkaas dhan oo muhiimka hay yana niskasheeni waana runtii meyl eraayis fikrad fayle noosiyeen waana nila meyl eraayis ku dowheen iyo naftiyo sidii muhiimka ka hayaan ku dowheen marka xaflada horta xaflad saas lan suubi yahay eed iyadankaas maadaama mas-uuliyad badan oo kooyaan meelaaso shirkaasna shir oo eed an wiinay meel araay dad badan aan iska kooyaan kolley siyaasiyiina ka jiraan ama meel araay dad oo walgorada ay ka jiraan meel araay wasiiri ka jiraan xil dhibaane ka jiraan haddii saasba ate walaal ku hadraayna south west ate maamulka south west wili ma dhisan meele oo south west la arawna sida la sheegay li gobol waay ama koonfur galbeed li gobol waay litaas gobol sida gobol kumid e already ama geedka dastuurja wala ansaxiyay wala dhisay maamula la iska raayay litaas gobol isa didas gobol shalay inaa mise iska dhajaran se wal nin ku bayaanay litu gobol wali kumid ayin sadiyas gobol wali kumid ayin litu gobol oo koonfur galbeeda kumid ayin tagna waa taariikh oo weli jaha jarti waaye ma ee wal oo xataa la erka hore intaa soo sano wal jaraan wal la erka hore ma ee waa waqtigii dadkii in dhalada ilaahay ba meelo ka abuuray waqtigii hooyo ansuubsadeen waaye dadkan oo hata eraayan maamul wali insuubsanay dastuur ansuubsanay leeyna horta xaqiiqada mafayla disrespect wal la erow mafayla dadka intii mayl eraayo is lagu tallado oo walwalba inku jarnahaan intii laka weelo ma ee waddankun dowlada aan dhisan dowladaas dadka dhan waafaqeen dowladaas dastuur gooni ilata dastuur iyona wali dhigay ihiin federaal wal la erow anti suubiyo nasiib wanaag weliba federaalka ilaa hata walilinka magaca diray ihiin federaalkii oo ku kooyi dadkun koonfur galbeeda ku kooyi iyowa iyo in jarna ra-yiga iyo sheenayn marka haddii geedka dastuur suubsadeen aniba geedka una hata majistara ka suubiyi korna dastuur oo idaacaddana ha ku dhigi korna wal muhiim ee ma suubiyaas walaa muhiimka suubiya way buwaaha dadka dadka waddanka in dhaladay intii inis kooyaan iyo suubsadaan maamul iyo suubsadaan dowladdana arrintaas waliyo ku qabta ma leh marka walaay dowladda waafaqsan cabdullaahi walaana geedka ku erkaro ma leh eedan fahmay federaalka markun haddii isu jaray gobolada antiyo badan wal dhisi ama maamula lan suubi maamulkii liti gobol inta ka dambay maamulka liti gobolkii siimboran in deegteen waaye kii shirki baydhow laka qobadayahaaye ilaa hatana mayl eraayis gobolka baay magaalada baydhow iyo laka qobaday ilaa hadda mayl eraayis jar la inoo shirka markii adag qobadaasa goboleedun liti gobol la eraa koonfur galbeeda la iska eray koonfur galbeed dad badana degay dadka degaayaan digal imarafle iyoonay dad kale oo badanoo iyoon ha degaayaan ha jaraan oo mayl eraayis kumid ee dadkaasayta dad walaale ee dad weli dhuhas la degaayay marka dadkaas intii in dhammaadan waa mayl eraayis lama huraan waaye marka shirka hoobba oo ilaa hata dhismidiisna tan laka tala jaro dadkaasaana nis sheene waana dhisme cabdullaahi taas lanla warsada male goboleedun li gobolu waana dhisamaayan waana insha allahu waana wali rajeeyanaha intii mayl eraay sida unfadaan inaga to rajeeyaangoradi mahadsantunagada barnaamijka qeybtis kale wili wali nin dareere arrimo ku ka hadalaan south west south west zahir hadiyaan hakin nagada barnaamijka qeybtis kale
soo haysta gobolo badan oo ka kooban yihiin gobolada qaarna liti gobol qaarna war dhisay weliba dastuur la ka dhawaaqay leeyahay qaybna dhul ka taala sida bokol oo kale hataba la ku qaahay dhibaatadii oo may leedahay geekii dagaalka intee dheena ku hor qaxa waqti hore dadan baa hatana qaxa jara dadka oo aan ka jara soomaalida may leedahay xildhibaanada ama wasiirada gobol walba meeli qofkii isugu kooyya walan qobade xildhibaanada ama wasiiradii oo aan dhaaradan gobolkaasay mayan qobadan ogaalka wallaahi un sidoo aad la dareerto aniin aan la dareera dhibaatada sida aad mayl eraa in sheegtay wili jarta gobolkii jaraan mayl eraa isu dhulku mayl eraa boqol ee xudur ee weliba waaye un dambe dhulkii dhibaatada eedeedan ka dhiidi yaa jarta leeyno abaaragay oo muddo kala qabsatay iyada qabatay yaa hatana walhaaba yaraato iyo diiri dhanajo eh na aan jarna yaa hatana jidateedii ku yirinaay oo dhibsho ayaan tu namba dhab mayl eraa isu ka una weliba una taaween ku kuwiin eh yaa haddii oo kiin sheekooyaan yaa haysada marka xil dhibaanana walaan hadda ku eri karo male laino dhowr jeerna way la dawahi telefishene dhan way ku wada dawahi waana way la xiriiri waana mayl eraais ilaa hata weli leeyihin bal uni arrinta dib aan fiiriyaan xataa weli jareeha xil dhibaano dadkumida oo eraan dayuuriya rurinyin hata lan qaaday daawi iyo walwalba hata jeen ilaa hata kudur wal hadeeri male dadkii reer hudursaada la dareertoba tiradiiyo shan kun oo qoysiya ka ogaayni hata waaba ku badatayba beledka iyo hata iyo ka qaxeen waa beled eed iyo eed in yar waay marka arrinta qaxootiga ee un hata ku dowhaan iyo iyana kumid eta dowladda wal iyo mayl eraais iyo ilaa hata dhanajo un ku kooy oo galan ee dowladda iyo engaysati ma jaraan eed iyo eeda meel anka baaba'ayin marka xil dhibaane hoob geeka na dheegayaan mayl eraai barnaamijkunku ku faa'iidaysadee aragaasaan dhibaatada sallan sheego hooy meeli dadkii matalaay isiin roogtan dadkii madaxda ahaay isiinu dadkii uni walgoorane uni dowladda qaybsiin ku galaana eri isiin waaye walisiin ku rajeyna wiiguun si degdeg eh in dadkii mayl eraay wallanka jeey wallanka deersii daawo mahaysadaan hatana sida geeka ba aana mayl eraay dheegay rooba hatana ka kooy marka eeda eeda dadkaasay ti meelanka qaab dorinyin xil dhibaane wal galan ee geeki uu ku geysayeen male telefoonka inka dambooy un xalay la dhawaani walba mahanoo deerna eraan cabdullaahi arrintaas walaan ku erow male eedaan goradi may jeelada faday haddii oo suurtagalata ka sii doona fursad oo aad mayla rais aad dadka la hadal adduunyada walaayada deersii gorta laakiin maku maraydee isin group oo may jare oo suubi maamul ama may leerahayso manchester degno meel badan amaanti hanoo deertay isbitaalka bay dhawaata dadka ku hadalayaan garantiyo deertay lilay hodur garantiyo deertay lilay sax waay markun ma manchester shireediye jaaliidda ka nool lay walqobadaase amba dowladda oo hata jarta la kaadhadaasa ama adduunka la kaadhadaasana ama qoomiyadda kale oo digil emerafle ama walaa afku maika ka hadala oo dhibaatadun yo la kaadhadaasan se walan qobatan fadaasan wallaahi un horta dhabka reer magister markiin hanin sheegay sidaaniba gudileena oo dhibaatooyinku noocun haata u eh hoobaha deer wayba waaha aas a tolnimo aas a muslimnimo aas a bini aadamnimo ya wayba waaha un wal alla walaahi un afkaayna inwada weli jeedna dadkaasayt intuuna geysani saada la dareerta isbitaalkaba qayb weyna ku geysani dhismadiis iyoonay may leeday taakulenje masaajidkii baydhow saasaxaatow weli ku geysanay qayb weyna ku geysani arrinta hudurna wali haytay si degdeg eh iyo dadkaasayta ka baheen galantii inku horeytay la qaaday uni haytay marka hadda ada imagine shan kun qoys oo qoyskii bali io todoba ku tirsan geeka wal magister la ku aruuriyey wali yagnagadaas ma jaraan laakiin saas etana wali tusaane dad walaal ee maqan intuuna ena marka reer dadka walaalka ig maqanaayey magister shileedi oo meexa ta london xataa noo ballan qaadeen mayl eraay is bristol qayb weyna runtii ku qaadatay dhalinyarada degan oo meraflaaga ee meeli degan qayb eed eed in weyna ku qaadatay minnesota nin ballan qaatay ilaa hata weli waal mahani deerna marka dadkaas jaalidiyaalkaas dhan oo banaanka roogaan lan kale dadkaas ig maqan male new generationkii intaha jaray wali ku tuugane intii sida unuba ma aragna un indadaalan iyoon intii indadaalan ama tan oo xildhibaane iyo dowladda xildhibaane iyo dowladda sidaan kiin sheegi waaye dadka sidii aan baahanyin dowladda aan baahanyin dadkaasayta dowlad iyo aan baahanyin waana dadka mas-uuliyiinta iyo hayta mar lamaad iyo mar saddexaad
يا أن كنا جاد دكتور مسؤولين تأس دك دك إيه أنت دك كاسية تدور هذا لأن كدر أو داود يو يو ناي ميل إيراني اسم راشين يو والله ولا إمباهين أنت دك كاسل جيسي يا كعطس دان فهمت كعطس دان وأنا كقصبيني إذا ما حسنت برنامج كي كل حد هذا والدردارة أكيد إمي ما حد كلا ددوينه نفيس تلفونان فرانا هذا والدردارة كدراسة أكدوا أنا ولدر داري هكذا راوي بوها جالذون أروجان بنانك شنطة قاردات ميل ألم ميلي يوجيك روجان دلني يردي دتكي ولا بردي نما يهو لنقول بدت شيء عاونه هاي جيك اللي قحوتي إيه أنو ليجرت كونفور قلب دتك اللي راو يا قحوتي إيه ولسه يوم كتوجان إيه سبيش اللي دتك صدور كدوا تيسن بنان شيء أو يديو همين مدو هرابان كشال رورين ولا اللي إنشاء جاي عبد الله أشياء كعجيبة هاي تي هبرتوا ولا جرت أرينيوج يدو سوق هكو أذي جس أرينيوج يدرو غين مركب بلد كله حكى قال دك هوراي هتي أولادي إلا هتحضرت هنا كجران سلم كجيسي أو الله عين آلي نمك وانتر مركب دبعت إنه عصات أسكو جران ولا سو إنك توجانه أنت دك كاس قالن لجيسي ما إيه بقول كدولار يسين إن أروري أسين شليدي وما إيه هاي أدو إنسان دك ما يلعراي وسوالا نيمبردي إن إذا عضو سادن إن كوميونيتي من الانترناشنال كوميونيتي إنسان ضد متعلمين إيه جرّن ضد كبر فصارة إيه ضد كل كتلمع مع مراكن تروج يو قاسن اللي دوه هي الحرير الانترناشنال كضد كاسدي ولا كجي سي فدي أي كده ده اللي ضد كاسميل كلايدن روابك وبدي دجاج مهاي سدان تولد يو كقاي حتى بلد وين ما إيه تولد إيه دنيار واي راشين كحتى ضد كي ولي إيران راشين كي بلد كحجلاي إيه ضد كتولد يو حتى جيم ما إيه مركا ولي سيمكو عطس زي مرلمات dadkii isin umo qona dadka saytsi isin walka geysi fadan geysi umun hani xariibis un isin ka talmaan meel iyo roogan eediyada ma hadanta barnaamijki sada oo hortaba isin ku baratay telefoonada ya furan atana meel raayis si toos ah maanka jirta khadka lul oo manchester ku wareeyta halo salaam aleekum wa aleekum salaam hobi deega barnaamijka fikrada walaalaha ka kor riyaas keen furan سلام عليكم سلام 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 سل